kordhiyo mushaarka. Waxa weeye maanta shaqada uu ka fariistay baa alla laga fariistay shaqada. Waxa weeye wax adduunya oo hantida lagu leeyahay 50 sano shaqeynayay, waxa weeye ma jirto. Shan buug baan hayay, shantii buugna waxaan u dhibay 40 u dhibay. Ilaa hadda wuxuu yidhahdaa buugtii ma keeni nin kaari. Hadda waa buugtii looga sheegay hanuunta. Waxa weeye waxa ugu sameeyay cusuriyad, waxaan reeboona uga baran. Kaa dudub iyo ninkaan waa laba nin oo samaroona. Kaasna waxa weeye mushaarku ii kordhiyay. Ummadda waxa weeye shaqaale shaqadii ahaa. Maanta xulka ka degan ana shaqada laga fursiyay. Xilkii waa laga qaaday shaqada qaybta canshuuraha gurtana. Cidaan aqoon reeboona awdal ma jirto ilaa sida ilaa lagu haya Hargeysa. Waxa weeye maxamed buur baa la yidhahdaa magacayga maxamed cabdixashi. Waxa weeye wuu cusuriyay mushaarkaygii baan ku leeyahay iminka. Bishii lixaad baa ii socota oo mushaar aan qaadan. Sanadka intaa jif waan bukay. Waxa weeye ima soo dul istaagin shaqaalihiisiina waan ahay. War maxaa qabtaa ima oran. Wuu xiray shanta buug wuu igu haystay, shanta buugna waan u keenay. Percentage-ka aan ku lahaa 300 baan ku lahaa. Ima siin wuu haystaa. Mushaarkaygii wuu haystaa. Waxa weeye wuxuu i baday ciil iyo caro. Anigu colaad uma qabo dadka samaroon. Nin ree awdal aan ahay. Boor baan deganahay, guryo ku leeyahay. Ninkaas wuxuu igu sameeyey. Waxa weeye waxaan arag la maqabay igu sameeyey. Waxa weeye wuu i dilay. Wuu karaamo siin waayey. Bini'aadamna wuu iga soo qaadi waayey. Waxa ummadda Islaamka lagu sameeyey iyo igu sameeyey. Ilaa iyo maahada waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliland. In cusuriyay waxa weeye 550 qof oo shaqaalaha shaqeeya anigu baa iga dhex saaray oo maraxaan baatay u leeyahay. Waa ruwaay maraxaan baa iga la yiraahdaa. Laakiin awdal baana waa deganahay. Magaafay gabar deegaankan ka qaba waxa weeye wuu cusuriyay. Waxaan ka cabanayaa waxa weeye intaas sano mushaarkaygii oon waayey. Mushaarkaygii oon waayey percentage-ka aan ku lahaa lacagtan laga siin. Waa la cusriyay ciidii carar la jifa. Waxa weeye weligiina waxa weeye ninka shaqaalaha ugu horreeyaan ahaa. Waxa weeye insaaniyadda wax ka baxsan buu igu sameeyey. 1975 baan shaqeeyay shaqada bilaabo. Ilaa iyo maanta waan shaqeeyaa. Waxaan ku sheegayaa la qaar darro iyo waa la yitiri waa la rijay. 6 bilood bishii 7 baa ii socota. Aan bilaa mushaar ahay oo sirta u jiifa. Akiya qofka bil'aadanka xaq buu leeyahay, xaq xusiir ma garanay. Waxa weeye shaqaale cusub buu qortay, shaqaalaha annaga hore waa la eriyay shaqadu ka eriyay. Waxa weeye soo qof looma sheego haddii shaqaaligi. Qofka looma sheego shaqada aanu ka jujirnay la yiraahdo. Waxa weeye shaqaalihii hore ku jiraa, 1975 baan galay, intaasaan shaqeynayay gobolka Awdal, Hargeysa, Luhaya, Seedac, Booraba, Wajaal, cidan garanay male. Waxa weeye ninkii i dilay waa ninkaa. magdaro ii dilay wuxuu ii dilay anoo shaqeynaya iyo shaqada iga joojiyay xaray xarigay ugu riday saldhigga booliska waa lagu xiray saldhigga booliska war shanta buugta isii oo xisaabiya inuu yidhaahdo soo waajib maaha saldhigga ugu riday waxaan kuu sheegayaa waxa weeye arxan ma leh markii dambe ayaa kusoo daayay mar haddii isagu waxa i soo daayay jaamac nin la yidhaahdo jaamac nin la yidhaahdo jaamac yuusuf la yidhaahdo iyaga soo dayay saldhigga booliska soo garanaysa buugtiina waa u geeyay wuu haystaa ilaa maanta soo garanaysa war haddii hanti lagu leeyahay war hantida iska shub qof soolama yiraahdo waxaan codsanaya waxa weye lacagtii percentage aan kulaa buugta aan ka shaqeeyay in la siiyo 700 mushaarkaygii in la siiyo 6 bilood aan ku leeyahay bisha 7 ay socoto in layga siiyaan doonaya waxa weye samaro waxaan leeyahay haddii islaanni ma jirto waxa weeye anaga qabta aniga ninkaas ay dilay sareel baan dul jiifaa waxa weeye waxa lagu dilay ba garanayo qabiil baan lay dilay qabiil ahaan baan lay dilay marka maanta xanuun baa ka dhacay waddanka China la yidhaahdo xuquuq u dhacay dulmigii muslimiinta laga galay reer Boorama hadday qarsadaan dulliga iyo dulmiga iyo foolxumada xanuunno kuwa ka daran bay nagu dhici doonaa waa aabba dareemaya in la midabta kooray oo loo fogeeyey inuu u dhashay degmada Caabudwaaq
halkan uu ku ooyaya gobolka culimo uu leeyahay wax garad buu leeyahay mas'uuliyiin buu leeyahay shacab buu leeyahay waxaan idinku inagu buubaabinayaa oo idin soo gaadhsiinaynaa maanta inaad tallaabo qiimo leh oo waxtar aad qaadaan in haddii tani san ku sii socoto waxaan inala waayo dulmiga dulmigu waa wax xun aabo 57-kii ka howlgalay dowladda hoose ilaa maantana ka shaqaynayay waa nin boorama ku koray ku kacaamay kuna kaalin galay sida uu noo sheegay waxa haybsoocay oo midabta kooray oo 90 shaqaalaha ka dhex saaray kaligii maayarka hadda degmada ku soo noqday anigu maayar uma aqoonsaniyo maayar ku sheeg baan u aqaanaa ninkaasa haybsoocay waxaan barta kula kulanay isagoo ooyaya oo linmadu ka daayso anagu rajo iyo ifafaale kama qabno maayarkan waqti xaadirka waqtigiisu gabaabsiga galay laakiin waxaanu rajo ka qabnaa shacabka reer oodan